كرميركانو مدحوينة جمهورية دا سومالي لان مدانة موصى به عبدي اهنا مراشح مدحوينة اي حسبيغا تلادة دالكا اي كلمية او كتاقاي حارون تا ميسك سراكيش اي عيدامادة غرانكا اي او چددي سوا حايد اندا اندانتا سيدا اي عيدامادة كالدواني قلبك سيدا اي او ديار قروبين اي سوغيد دا امنiga قود اي اقارحان اي ودانكا بعد دامو مالموكو من اي كارسي ان دوروشوين كمده تويدا اي تلغون نقون اي حسبي قران تلياشي هاو القلين تا عيدا مادا غران كا اي بيليس كا اي تفاسيل كا بحيي سيدا اي وحوغو صعدان إلا إميكا وحنو ديار قرب إني نو دل كان الدفاعانو طورشادا نقالو إن شاء الله بدون الله كريم وحنو ديار ناي عيدا كي لهاو القلين لها بيليس كا وحي مقالوين كا كدعا نبادقليا دارو اي حدودا ينو لنا هيدا للكينا چار قابا انتا بوانو كا ديار قروني عيدا كا غران كو ديار بويا ما انتا وانو باهن واي عيدا كا بيليس كو marka uu magaalooyinkii ilaalinayo dhamaan saldhigyadii booliska kiisaskii la baareeyay ilaalintii hay'adaha dawladda ilaalintii hay'adaha ajnabiga ilaalintii expatriate ama goob joogayaasha caalamiga ah ee doorashada u yimi way ku ballaarantay hawsha ciidanka booliska inuu kaliyi daboolo sida awgeed lagama maarmaan bay noqotay ciidanka qaranka inuu la qaybsado ilaalinta goobaha codbixinta magaalooyinka gudahood iyo dibadoodaba taliyaasha ciidamada qaranka sareeya gaas nuux ismaaciil tani iyo bilayska sareeya gaas maxamed aadan saqadhi ayaa iyaguna ka waramay xaaladda amni ee dalka ilaahay noo guuleeyay doorasho fudud ay nagu soo haysa booliska wuxuu noo weydiistay markaa aan caawino dibadana waan caawinay taas aan naga soo haagtay caawimadii cidii ilaahay soo saarnay de inaan taageero salaantana siino taageero ayaan laakiin wadanka iyo dadku inay amaan haadaan xaq waxa loogu leeyahay dadka shicibka inay codka bixiyaan laakiin san looguma aan xabad looguma aan iyo dagaal xaq looguma laha ilaahay wax ka rajaynayo ilaahay si wanaagsan noo waafajiyo mudane madaxweyne maanta oo aad nagu soo booqatay halkan si aad u daraasayso adigoo tariyi guda ciidamada ah bal sida doorashada loogu diyaar garoobay iyo xaaladda ciidanka iyo san shaqadan u qabanayna ballaaran annagu ciidan boolis ahaan afar qodobaan awoodda saaray kow tirada sanduuqyada goobahana soo raacday oo aanu qayb u qaybinay awooddan aanu saaray talabaad inaanu diyaarinay ciidan heegana iyadoo dee marka la codaynayo lagula talagelaya inay amni darra iman karto ciidan heegana uu ka jawaaba wixii amni darre ee yimaada ta saddexaad saldhigyadii iyo maxaabiistii oo gobol walba jira in iyadana la ilaaliyo oo saldhigyada iyo meelahaas kale la adkeeyo ta afraad ciidamadii oo dowladdii tiirarkeeda oo dhan gacanta ku haya maxkamadii ilaalinaya xeer ilaalintii ilaalinaya bangiyadii ilaalinaya hay-adii caalamiga ay kuwii maxalligaaba ilaalinaya wasaaradihii maaragtay waxaan waxaasoo dhan iyagana ciidan baan u diyaarin waxaan odhan karaa meel kasta oo laynaga soo gelayo inagoo ilaahay la kaashanayna waanu gufaynay oo ciidan baan u diyaarin madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biih cabdi ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga midnimada iyo horumarinta somalilan ee kulmiya ayaa ciidamada ku bogaadiyey doorka shariifka ay kaga jiraan waddanka waxaanu ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan sugidda amniga gaar ahaana maalmaha lagu jiro doorashooyinka si aad sheegteen maanta waxaynu u diyaargaroobeynaa doorashooyinkii waa laba doorasho ay hawl badan yihiin mid waxaa xisbiyada tartan ku jira oo culay soo kordhay tii madaxtooyadeeduba joogta maanta dalkeennu cadow badanna uu leeyahay marxalo adagna uu maraya gobolkan aynu degannahayna dagaalo badan baa ka socda bariga dhexa waa aragtaa yaman waa aragtaa adduunyada xuduudta inay aad iyo aad iminka ugu badan yihiin dhibaatooyinka iyo fuqaraladu sidaa daraadteed waxaan u baahannahay horta in loo midoobo midnimada qaranka difaaca qaranka iyo doorashooyin nabada doorashada waxaanu ka rabnaa doorashada waxaanu ka rabnaa inay qaranka uu xusoo kordhiso in la helo dadka oo isku jeclaada aan isku dhicin haddaynu ku culowno doorashada oo nin walba dantiisa dhan uu cararo oo siyaalo badan oo aan hayagsanin loo dadka wax looga dhaadhiciyo ee daawaxa yeelanaya cidda dadka waaninaysa dadka ayaa waaniya
dad badan baa umada weyn culimada qaar kood siyaasada galaan ama ay horseedaan dadka siyaasad de dhibaato jeeys waxa ku xiga madax qaameedka oo dadku aad u dhageystaan iyagana waxa laga rabaa inay dadka mideeyaan oo ay tusaan inay Soomaaliland qoys qurati oo wax kala qabqabiya aanay ahay yaa ku xiga dadka halabuur kale ama aftahamada loo yaqaan ilaahay dadka uu midba wax u badiyay waxa laga rabaa inay waanadooda iyo aftahamada ilaahay si gabay heesa noqoto inay dadka wax khayr leh oo soo jiido keenaan aanay keenin wax kale erey taas waa waanagun maanta doorasho la qabanayo ciidamada waxa weeye waxa tihiin mas'uuliyadda ugu weyn maanta ee Soomaaliya gacmaha ku jirta laakiin maalinta doorashada idinka iyo komishanka dalka mas'uula qolada laga doorashada laga amar qaadanaya iyagaana loo fulinaya hawsha ay noo tilmaamaan labadiina qolo xil weyn weyn baa idin saaran guddiga doorashada wax alle waxa ay shaqo galiyeen baan ka hadlay todobada qof ee la doortay ma dadka shaqada loo dhiibay ee gobolada loo diray ee goobaha loo diray haddii ay iyagu inta ay la qaldabaan waxaan uga soo dhibaato weyn ruuxa nin waliba halkii loo diray wixii loo dhaariyay sharcigu sheegayo ilaahay uu ku ogyahay waa inuu qabtaa marka ciidamada wax laga rabaa hawsha uu wado guddiga doorashadu inaad ku dul dhalaasaan isla markaana ahaysaan hawlihiina caadiga ahaa oo iyaguna maanta ka sii culus oo ah difaaca dalka iyo amniga gudaha way sii bilaabmeen hawshoodii taana in loo maskaxana loo diyaar garoobo talaan laga lahaadaan lahay ummadiinu aada bay u kalsoontay ciidamadu aad baa ciidamada loo qadariya dhibaatadiina la ogyahay dhaawaciina la ogyahay hawsha hadii habeen ku jirtaa baa la ogyahay maantana tii unbay ka mid tahay xoogaal baanu ahay iyada shaqeeyaan dadku u kalsoon yahay tartamayaasha siyaasadda ee daneeya ama ha sharaxnaado ama ha taageero ama ha ada kuwa jaraadka ee analiska ee faalada raadiya qora waxaa laga rabaa laga bilaabaa wiigaa doorasho bilaabayso dadka wax dhiiri geliya oo walaaleeya oo mideeya un in la wada mooyaane inaan wax falqala xagga dadka maskaxda laga abuurin aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa soo aan u diyaar garowdeen axmed saki daahir xasan warbaahinta qaranka xarunta miiska saraakiisha ee magaalada hargeysa.